ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa xalay weeraray guri uu deganaa sargaal ka tirsan militariga dalka kaasi oo ku yaalay nawaaxiga isgoyska Boondheere ee gobolka Banaadir sargaalka la weeraray ayaa magaciisa lagu sheegay Sayid Cali waxaana ciidanka weeraray guriga sargaalka iska caabin kala kulmeen askar ilaalo u ahaa sargaalkan qasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu geystay dagaalka daqiiqadaha socday ee dhaxmaray labada dhinac waxaana sida la sheegay uu dhaawac uu soo gaaray sargaalka la weeraray إن كستو عن سرسمي اللوحة قيجين كرين قسالها كالي اي كده شي دقال كاسي لما اوغا صوابتا كدن بي سوويركن بلسه دادكا اقدو آقاسي ايا شبه اللو اوشيغي إن سوين اي وارغا قحين رساس كي يسكو اديك سنة يين لبدا دينا عاقل نور حسين و اح عاقل كمدلود او شبه اللو اوغا ورمي ويرركا لغو قادي سرقال كان ايا حقيجي داوع سرقال كا إساقونا تلمامي إن لو حلقا حمادو اي تهي إن سرقال كان أما سرقال دان أو قرنك وشاقين ييلا بيكسادو إيادو آن لون مارين حب شرعيا عاقل نور حسين أيا لامه أمنيغا كعصدي إن باريس رسميا يكو سميان ويرر كالاو قادة سرقال كو عاقل كو شاقي إن أو أها ويرر لسو أبابولي شباقا كد عدي دقبادة بون غيري إن تليب قوتي كترسن قوتي إن دقبادة لغسوتو باي إلي تريا كسو دقال لامي إلير إلا إيو haradeer dadka xoreey kamid ahay oo fasax gaaban ku jiro waxa fadhiisa ku yaal gurbiisa degmada Boondheere ugu soo weeraray magarad ciidamo ka socday sidoo loo sheegay hay'adaha dawladda amniga ma laqa marka waxay ku soo weerareen iyo waxay ka doonayeen sargaalkii waa dhaawac degmada Boondheere Sayid Cali Aliida walaalow ma garanayno waaba la yaabanahay waxyaabaha hadda maalmahan aan arkayne kamid tahay hay'adaha amniga ayagoo waxa uu leeyahay sargaalka oo mudnaan ah in intaas ay soo diraday ee waxaas aad aan ku sheegay soo qabtay hadii wax xataa wax jiraan waxba ma jiraan in warqad loo soo gooyo waarana meeshii laga soo bilahay hadii xabad looga bilaabayo saraakiisha dadkii waddankan xoreeyay oo difaaca ahaayo naftooda iyo wax walba ku bixiyay hadii saas loo galaayo waa way abanna waxaan sheegnaa laana hadda waxaan dul taaganahay dhaawac ma garad maya maya walaal ninkan gaari Cabdibilaa waa wasay laakiin gurigu yeelay gaari Cabdibilaa hadda ma kacsaneen nin gurigiisa jiifka macawistiisa duubsan waay qolkiisa jiifka uu ka soo baxay hadduu ka soo baxana xabada meeshaas ay ku haleysay ma garad wallahi nin uu dhaawac 4 waa gaar sida loo sheegay damashaqaar waa la sheegaa laakiin waxa qeyjiyay intaasan hadda hayna sargaalka laakiin dhaawac waa ma garad wallahi nin waxaan haddan arkayna anaga inay meesha wixii ka dhacay wax duumiyihiin aan aaminsanahay hadda maxaa yeelay sargaal la yaqaano cidduu yahay iyo meesha uu degan yahay iyo gurigiisa hadda hadii la weeraray cidda meesha timid aad qaadaysa mas-uuliyadda arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkan baraha bulshada lagu hadalhayay raashinkii ciidanka danab oo la dhacay iyo musuqmaasuq ka dhex jira ciidanka xoogga dhexdiisa abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada